meel kale uma jeedo dadka soomaali inay laadaan kabacda waxa yaalo badda iyo biriga wax yaalo inay la wareegaan biseerba wax kale ma rabaan shacabku diyaar oo Ethiopia la aada dilay diyaar way laakiin dawladda hortaaga waxay ku hortaagan tahay maal u bar riwaayad meel loo akhriya dadka saal leeyahay saw way warqad hebel la saxay adigana wax kama wado xaafadaha dhex maray waxa kala socotana ma jiraan daqdaqaaq hubeed in laga dareemo aan anagu dagaal iyo wax inaan iclaamino haddana cunu qabateenkiina lagu celiyo waana korba u kicinba oonu isku kaana dirto annagii beesha caalamka ninka madaxweynaha isaga waddanka mas-uulka ah ya dadka isaga isku soo jiidi kara tabashaan qabnaa tabashadalada hanalala arkay leeyihiin marka waxaan odhanaa tabashadooda yacni nimankaasi bal horta ha la xalliyo Ethiopia inay mar laba hub keento shalay dad shacab la siiyey ilaa hadda ay mataqaan ay haystaan isku leeyahayaan mar labaadna lagu soo daro waa nasiib darro weyn waay dadka qabtay oo hubkaas ka hortagana aad iyo aad u fiican yihiin dad fiican oo wanaag ka shaqeeya oo nabadda ka shaqeeya waay waana arrin bogaadin mudan waay arrintaas aadna madaxweyne u tiilay ahayd madaxweyneuna wax meel saar asaa laga rabay marka haddii magaalada burburka iyo wixii hadii dib in loo galo la rabo hala wada horaa la wada dadka xilka ayaga waaye anigu hadda waxaa dadka qaybtaa inaan gagelinaa laakiin in hub la soo qaado maal walba mataqaanaya Ethiopia timid Ethiopia ka dhacday Ethiopia wixii 77 dhacay iyadoo la og yahay dadka hadda wili buubuuniha oo wili ku faraxsan inay hub soo geliso u malaysa khayr soo degay horta waa nasiib darro waa dadka ka shaqeeyaana waa wax shara wax wanaaga ay leeyihiin oo cad oo madow maleh dadkaas in la iska qabto waa fiicnaan lahayd waxay ka damacsan tahay meel kale uma jeedo dadka soomaali inay laadaan kabacda waxa yaalo badda iyo biriga wax yaalo inay la wareegaan biseerba wax kale ma rabaan marka madaxweynuhu hadduu go'aan ka qaado waayo waa nasiib darro inuu maal walba madaxweynuhu dadka hortooda ma taqaanaa ka hadlo ilaa hadda 9 bilood laga joogo badda maalinkii la yiri Ethiopia ay loo saxeexay inuu ilaa hadda madaxweynuhu wax tilaabo ah oo cad oo lagu dadku wada qanacsan yahay uu qaado ilaa hadda lama hayo shacabku diyaar oo Ethiopia la aada dilay diyaar waay laakiin dawladda hortaaga waxay ka hortaagan tahay maal walba riwaayad meel loo akhriya dadka saal leeyahay saw waay warqad hebel la saxay adigana wax kama wado xaafadaha dhex maray waxa kala socotana ma jiraan dadka marka ka shaqeeyaha musumaasuqa intaas leeg oo xasaaradda sheega oo darajada sheega ilaahay ka cabsadana dhihi lahay horta cuna qabateenkiina laga qaaday ka xun tahay waxay rabtaan markaa inaan hadda intaan dhaqdhaqaaq dagaal aan sameyno hadday noqoto hubkaasi meesha soo gelinayso iyo hadday noqoto baddii ay ma garanaysaa sharcsidii sharci darrada ina ku qaadatay ee rabtay iyo ma garanaysaa waxaasoo dhan dhaqdhaqaaq hubeed in laga dareemo aan anagu dagaal iyo wax inaan iclaamino haddana cuna qabateenkiina lagu celiyo waana korba u kicinba oonu isku kaana dirto annagii beesha caalamka taas waa qodob qodobka labaad waxaa waaye wax la yidhaahdo inay annaga dhexdeenna ay isku kaana hubayso oo ay samayso wax la yidhaahdo jabhadihii dawladdii riday oo kale inay magaranaysaa dhexdeenna ka abuurto oo maamul goboleedyada ay maal gashato oo ay hubaysato kuwa weliba mucaaradka ku ah dawladda dhexe si gaara in magaranaysaa ay calaaqaad togan la yeelato si aanan horey ugu soconin oo annaga dhexdeenna isku mashquul marka labada arrimood ay ogaladan leedahay labada arrimood mid la qaadan kara ma leh waxay ka dhacsan tahay dee waa wax iska muuqda waxa yacni ma garanaysaa dee shaki ku jirana ma aha cadowgaada waxaa weeyaan noocyo hadba noocii uu kugu dili karo ama uu isaga kaa horkeeni karo ayuu ku tallaabsanayaa marka soomaaliya inay ayada hubkaas ku xasuuqdo amaba yacni ma garanaysaa maamul goboleedyada ay kula dagaalamaan dowladda federaalka ujeedka saa weeyaan marka waxaan odhan lahaa dee soomaaliya horta ka tabaabushaysato horta yacni shirweyne ha la qabto ha iscalool xaadato yacni ha midowdo hal meela yacni ha wada jeedsato markaa kadib baad iska celin kartaa macnaha ninka damaaciga ahe macnaha dhulkaada iyo dadkaada iyo dowladdaada damaacinaya intaas adiga tafaraaruq aad ku jirto waa lagaa faa'iidaysanayaa dee waxaa weeyaan cadowgu wuu xeelado badan yahay marka hadda waxaa weeyaan hadda waxaaba la sheegayaa macnaha garoomadii yacni ma garanaysaa gede iyo xaggaas macnaha garoomadoo dhan iyagaa la wareega oo diyaaraday keensadeen iyo hub noocii ugu dambeeyey marka tanna hadda waan aragnaa khilaafka ka taagan iminka koonfur galbeed marka midda ugu daran hadda waxaa weeye waxa kale waxaa mida koonfur galbeed horta la xalliyo
madaxweynaha waxaan oran lahaa ninka madaxweynaha asagoo waddanka mas'uul ka ah ayaa dadka asagoo isku soo jiidi kara tabashaan qabnaa tabashada lama hanalala arkay leeyihiin marka waxaan oran lahaa tabashadooda yacni nimankaasi bal horta ha la xalliyo kadibna shirweynaha la isugu yimaado wallaahi niyo hubkan itoobiya oo gudaha ogsee dadan dan gaar ee leedahay maanta danta ay leedahan ayadaa arki doonto marka itoobiya iyo soomaaliya cadaabtinima cad weynaa ka dhexayso marka itoobiya in laiska dhicday maahayne waa xal kale ee leedahay malahan marka danta ay ka leedahay maxaa waaye danta ee leedahay sadar muuqda su-aal kanaaba labaab loo jeedaa dadkana way jeedaa moo marka gacan bur lagu qabtay rabtaa itoobiya meel la saaro waxay leedahay dadkan waxa waaye ayagaa iscunooye laakiin hayada in loo soo jeesi kara ma malaynayso hayada marka tallaabo inay qaaday rabtaa marka mudda iska hor keenta ee shacabkan soomaaliya inay isku dirto oo qolqol loo diray rabtaa wax kale ee rabta malaan intaas faa'iideed intaas leeba keliya khayraadka waddankeena yaalo inay qaadato bis danteeda intaas leeba wax kale ee rabta malaan shacabka soomaaliyeed maxaa la gudboonay shacabka soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa iniyo isku dubnaada muxuu ahaa itoobiyana aan iska dhicino aan wada istaagno internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second aynala socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah